Turkiga ayaa jadwaleeyay afarta markab ee casriga ah ee gunta hoose gelaya shidaalka Soomaaliyana soo saaraya sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ankara oo warbaahinta la hadlay. Ila wareedyo waxay dhanka kale warbaahinta Xuraansi u sheegeen in saacadihii u dambeeyay dowladda Turkiga ay soo dirisay maraakiib iyo qalab kale oo casri ah oo saaran kuwaas oo lagu talagalay in ay ka shaqeeyaan soo saarka shidaalka iyo nacfiga weyn ee ku jira. Afarta markab ee Turkiga ay dhawaan soo saarteen wax soo saarkooda gaarkana ka midka ah ayaa markan waxay gunta hoose gelinayaan tubooyinka iyo qalabka loogu talagalay inay fududeeyaan soo saarka shidaalka Soomaaliya ee dhanka badda ku jira. Warbaahinta Xuraansi waxay dabagal ku sameysay arrimahan iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowladda Turkigu ay sheegeen in markabkan iyo maraakiibta kale ee fudud ee ka shaqeynaya arrimahan oo ay weheliyaan injineero iyo khubaro sare inay u soo sharaacdeen ama ay u soo baxeen dhanka Soomaaliya, taas oo keenaysa in fursad weyn ay u noqoto dowladda Turkiga sidii ay Soomaaliya ugu soo saari lahayd shidaalka. Wasiirka Batroolka Turkiga ayaa waxa uu maalin ka hor sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay soo saarka shidaalka Soomaaliya, taas oo keenaysa nacfiga ama faa'iidada ugu weyn ee Soomaaliya ay rabto inta aanay dhammaan 2025. Arrintaas waxa uu ku sifeeyay inay tahay qorshe weyn oo dowladda Turkigu ay doonayso sidii ay ugu faa'iideyn lahayd guud ahaan bulshada, taas oo keenaysa in laga hortago wax walba oo dib u dhigi kara soo saarka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kol hore sheegay in dowladdiisa ay diiradda saarayso sidii ay u gaari lahayd hanaanka lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya, taas oo keenaysa in mas'uuliyiinta dowladda Turkigu ay markaani keenaan fursad weyn oo la xiriirta arrimahan iyo sidii loo soo afjari lahaa abaabulka guud ee ku aadan in laga hortago qalalaasaha rabshadaha lagu doonayo in laga hor istaago soo saarka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan mar uu ka hadlay fadhiga baarlamaanka furitaankiisa waxa uu sheegay in la dhameystiray qalabkii iyo waxyaabihii guud ee aasaasiga u ahaa soo saarka shidaalka Soomaaliya, taasoo keenaysa in dowladda federaalka markan ay jilbaha u dhigato qaabkii ay u soo saari lahayd shidaalkaasi. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda batroolka Soomaaliya waxa uu dhankiisa sheegay in kol horeba diyaaradaha Turkiga ee militariga qalabkooda qaada in lagu soo qaaday agab gaar ah oo loo adeegsanayo qalabkaasi. Diyaaradaha qaaska ee militariga ee Turkiga gaar ahaan kuwa droniska ee duuliye la'aanta ah ayaa mar walba la socda dhaqdhaqaaqyada guud ee halka ka jira, taas oo keentay in xukuumadda Ankara ay ogaato wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ceelasha shidaalka ay calaameysay si looga hortago maraakiib iyo dalal kale oo doonaya inay diidaan kheyraadka Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso, kuwa oo daneynaya in laga hortago wax walba oo Soomaaliya fursad u noqon kara sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan. Warbaahinta Xuraansi waxay dhanka kale la daalacatay warbaahinta Turkiga iyo warbixinada ay ka qoriyaan arrimahan, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqyada guud ee socda yihiin kuwa xoogooda diiradda lagu saarayo abaabulka guud ee socda, taasoo keenaysa in saraakiisha iyo mas'uuliyiinta Soomaaliya in markan iyo Turkigu ay ka wada shaqeeyaan qaabkii loo gaari lahaa hadafkii baaritaankii shidaalkii sahminta la sameeyay ee markabka Turkiga weynaa la soo diray dekadda Muqdisho ku xirtay muddo 3 bilood ka badanna baaritaan uu ku sameynayay ceelasha shidaalka, ugu dambeynna arkay 3 ka mid ah ceelasha shidaalka ee laga sameeyay dhanka iyo xeebo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jira xeebo kale ama deegaano kale oo dhanka badda ah oo kheyraad ka sii badan suuragalna noqon karta in uu deeqo guud ahaan Soomaalida iska daayay qaaradda Afrika in laga soo saaro, taasoo keentay in dowladda Turkigu ay sheegtay in 3 siyaabood loo qaybin doono. Qaybta koowaad waxaa loo qaybin doonaa in shidaalka la soo saaro isagoo ceeriin ah meelaha qaarkii loo iibgeeyo, halka qaybta kalena shidaalka oo la sifeeyay kadibna la geeyo iib ahaan wadamada kala duwan ee u baahan. Qaybta saddexaad wuxuu noqon doonaa markii la sifeeyo kadib waxyaabaha ka soo baxa oo nacfi badan leh in lagu geeyo ama loo iibgeeyo wadamo kala duwan oo arrintaasi u baahan, taas oo Soomaaliya balaayiin dollar jeebka u gelin karta. dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada guud ee socda yihiin kuwa intooda badan diiradda lagu saarayo qaabkii loo gaari lahaa
gunta hoose ujeedka dowladda ee la xiriira in la gaaro hadafka ah in la soo saaro shidaalka Soomaaliya. wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraansi ka daawo. fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii janalkan uu kugu cusub yahay inaad subscribe saarto oo riixdo gamalka si aad u rukumato wararka iyo dhacdooyinka la xiriira horumarka dalka iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadda ee soo kordha.